بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن داود يا الكسو دوادة برنامجك ما أنت وحي إن الكسو قادنا هنا دجالك الكسو على مريكة قزة وح وجري بش اللي حاد إسكوهر ما دي علوس أي صعونية دجالك عيدك إسرائيل سدي أي فلين وكوين هذه قبرد من التريجة سراكيشة إسرائيل عيد مذا ورباهنتا يخبرد منك عيد مذا وحي شيء يعني إن دجال كان قصار بلارن وكسو جاري إسرائيل إسرائيل مركزنا عيدا كو سعدي جدا بيجي أي لكل من قصار بدن عرتن هري دقين أيام لوجب بحية وحلو قلت المامي دجال كان قزئين وإسرائيل كنا قنكرة وحلو قلت المامي مقدسة وحي كقب صدي عيد مدى مريكا ككون سجال بقول سجاشن هي صدح لي إسرائيل سدوا كله هذا وح أي أتفح إذا نسى إن الدولان كو قاعد رفع waalla gudigaya dagaalkaas waxa la leeyahay xaaladan halis ayay sii noqon kartaa xoogaga iska cabita falastiniinta ayaa beegsanaya ciidanka Israa'il qayb kasto oo kamida dhufiisida Israa'il ay ku faaneysay in ay gashay imika war ayaa ka soo laabtay oo dagaalku waxa uu ku sii fidaya qaybo hore Israa'il ay u sheegtay inay ku guuleysatay inay ka saarto dhaqaaqyada isla dhaqaaqyada iska cabita falastiniinta sida dhanka waqooyiga mareeka qasa maalmi ugu dambeeyay dagaal farax looga gubtay ayaa ka dhacay Al-Zaytun iyo waliba Khan Yunis oo haatan noqotay xudunta dagaalka taangiil loo gubay ciidamo sariiq loo dhigay kuwa kale loo laayay kuwa la toogtay diyaarada gacanta loogu dhigay intaasba waxay ahaayeen waxyaalaha ugu dambeeyay ee ay soo bandhigayeen dagaalyahanada Falastiiniinta oo waxa ay sameeyeen ka dhigay itus oo itaabsi haddaba waxa saacadihii ugu dambeeyay soo baxay xog dheeraad ah iyo macluumaad ku saabsan in dagaal lagu magacdaray dagaalka sirriqda ay ku dagaalamayeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta 5 bilood ee dagaalka uu socday erey bixintan waxa la sheegay in laga helay hadalo dhowr jeer oo saxaafadda la wadaagay afayeenka guutayinka Ciisadeen Al-Qassam ee garabka hubaysan ee ururka Hamas Abu Ubayda haddaba maxay tahay sirriqdan dagaal waxa loogu magacdaray sidee loo isticmaalaa qaabkee ugu dagaalamaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta sidee ugu suurta gashay in diyaaradaha Israa'il oo duqeynaya har iyo habeen marka qasab in sahay iyo saad ay helaan xogagan sidee si isku xiran yihiin maxay tahay sirta ay isticmaaleen iyo khiyaanada ay ku dhigeen ciidanka Israa'il oo mararka qaar kood noqday in ay dabin ku baabaan loo dhigo arrinkaasi oo weli military Israa'il todobaadkii ugu dambeeyay ay sheegeen inay baaritaan ku sameeyayaan sida ay ku dhacday ku dhawaad 20 askari in hal meel lagu dilay todobaadkii ay ka soo gudubnay maxamed maxamuud cadde oo xogaha amurtan lagu qoray gaar ahaan xogta la magacbaxday dagaalka sirriqda soo akhriyay ayaa qadka ku jira maxamed ee falsafadan ama taatikadan dagaalka waa mid hore aan loo ogeyn oo soo baxday saacadii ugu dambeeyay hadaba maxay tahay waxaan loogu magacdaray ee sirriqda dagaalka inta aan sirriqda dagaalka ee sharaxaad ka bixin deegaanka marinka qasa dhul ahaan waa 37 kilometer oo fogaana ballacna waa in ka yar 15 kilometer ciidanka Israa'il oo kamida ciidamada ugu casrisan caalamka oo tiradiisa lagu qiyaasay 350 kun ilaa 500 kun ayaa waxaa la yaaban yahay sidii ay uga adkaan waayeen ur aan dowlad ahayn oo aan diyaarad lahayn oo aan taangi lahayn hadda macluumaadka soo baxaya ayaa waxa uu noqonayaa mid wararkii dagaalka ka soo baxayay iyo filimadii ay Hamas soo gudbinayay in uu yahay marqaati cad in Israa'il ciidankeeda ay dagaalkii 27 Oktoobar Gaza ku soo gashay iyo marinka qasa inay ku burburayso ama ku jabayso ururka Hamas ayaa ugu daran baa la leeyahay qaybtiisa Khataa'ib al-Qassam waxaa la leeyahay waxay isticmaalayaan xirfado aad u heer sareeya iyo qaabab dagaal oo ciidanka Israa'il ee dagaalka ku soo galay ay eedeen waxaan la leeyahay inta dagaalka lagu jiro waxa hadda loo yaqaanaa dagaalka ay Hamas isticmaasho sirriqda dagaalka kaasoo ay Khataa'ib al-Qassam dhowr goor
أفهين كذا أبو عبيدة وهذا الذي سكوشا وقال لال دقالي هندو دقاه أيا وحا أي أسمي سنهين سري سرق أوكال وحانا كقو عن إن أي إسي سوغان قرو والبا مركي وقت كيدا لسوغارو إن أي هوك يبقو بيستان أيضا كل وجهي يجهد لوديبي ويا محمد بكا ان حكته مش يجيسا قاب اي وذا شقيان سرق دان دقالك وحايكا كومنتا باللي هي اونوغي يرير او دقاليهنا او مرر كاركود سمينا يا حل هولقل او دادكا هولقل كاسي كغب قليا ايهين سدح الى ايشان شخصي مرر كاركود تيرادا waxay gaari kartaa markii howlgal aad u weyn la sameeyo ilaa 10 hadii howlgal military la sameeyo oo hal unug kaliya uu sameeyo waxa ay bartilmaameedsanayaan gaadiidka mararka qaar ku toogasho qoomasho leh oo tan shabka ay ridayaan mararka la qaadayo talaabo military oo aad iyo aad isugu dubiradana waxa ka qayb galaya howlgalkaasi ciidanka loo baahan yahay oo ay tiradiisu ay kordhiso wararka qaar ayaa tilmaamaya in Kataib al-Qassam ay la soo baxeen awood dagaal oo aan hore loo arag oo dhulka hoostiisa iyo dhulka korkiisa ay hore ugu soo tababarteen dagaalyahanadooda dhulka hoostiisa marka ay marayso waxa yar oksijiinka waxa sidoo kale yar iftiinka mugdi hadii isha laga farta laga galiyey ma arki kartid hore ayay ugu soo tababarteen waxa ayna uga hortagayaan khataraha ka iman kara in hub mamnuuca ay Israa'iil isticmaasho oo ay ka mid yihiin in ay godadka Israa'iil sun ku soo shubto inkastoo hoggaanka ciidamada Israa'iil ay howlgalladan ku riixeen ama ay soo galiyeen ciidamadooda gaarka ah sida commandoska Golani loo yaqaano sida Gavati sida Nahal iyo dagaalyahanada kale oo militaryga noocyadiisa kala duwan kulligood waxa ay ku guuldareysteen in ay unugyada Hamas ay iska caabiyaan ama iska difaacaan waxaana moodaa marka la isfarasaaro marka laga gudbo inuu dagaalka 5 bilood socday مر والبول اسفرصارو إن إسرائيل أيضو واي محمد وحان هذا أشيه يسيد يهوغان يبقان يقددان عجيبك حوغقان ينمان كان مؤديار سنايد ووح أي هوري وغشي قيان مي أي هيد مسوى حرفض أي بلابين إنا استعمالان إنت دقال كل قجري سرقان دقالك أي قاب كيدا وحاوي هاي hore ayaa qiimeyn loo sameeyay oo hoggaanka Hamas u sameeyay waxa la daraaseeyay weerarada Israa'iil ay qaadayso iyo deegaanada Gaza ay dagaalku qaadayso marka la fiiriyay qaabkii u dagaalamayaan ayaa waxa lala soo baxay unugyo lagu qiyaasayo inay howlgalo military goorta ay bilaabayaan iyo goorta aynan dagaalka joojinayaan oo meeshooda ku gabanayaan hore ugu qorsheysan iyo qalabka la adeegsanayo ee military waxa soo dhan waxa ay ku dhacayaan qaab unug walba oo unuga kale ka madax bannaan yahay wax xiriir ah ama raadiyo lagu wada hadlo ama fariimo in la isu gudbiyo loogama baahna hoggaanka qolo walba hore ayay qorsheheeda u wadatay dagaalyahanada ka midka ah wuxuuna ku hubaysan yahay unug walba qalab military oo ku filan howlgalka markaas uu qabanayo uu xilsaaran yahay sirqdan dagaalka ayaa hore loo sii diyaarsaday howlgalada qaabka loo sameeyay iyo qorshaha hore ayaa loo diyaariyay dagaal gaadma ayaa la qaadaya oo hore loo daraaseeyay waxaana dagaal kasta la qiimeynayaa khatarta ciidanka dagaalyahanada soo gaari karta kormeer joogta ciidamo sahana xog ururin farabadan qorshayaasha cadawga
meelah ay ku badan yihiin ciidanka goobaha ay ku sugan yihiin waxaana la isticmaalayaa xirfad Hamas isticmaalaysa aan hore dagaal loogu isticmaalin oo ka madax bannaan qaababkii loo dagaalami jiray waxaana inta dheer in ay fajiciso ku tahay cadawga meel walba oo la isku farasaaro in ciidankiisa ay ku hoobanayaan oo ay aamini kari la'yihiin in meedaanka dagaalka in xakameyn karin sidii lo oo kale ayaa hadba meeshii la rabay inta lagu hagto ayaa kooxda la dagaalamaysa maahan kooxyaha sirqda kooxaha kale waxaad moodaa in kooxdaas ay u baqa cararayso ama dib u goranayso kuwan kale waa sugayaan intay isdhiganayaan kadibna waxa ay ku qaadayaan howlgalkii oo kale la mid ah waxayna ku xiran tahay qaabka ay u dagaalamayaan hadba mawduuca ama ciidanka ay arkaan iyo qorshihii hore ugu dhisnaa ayagoo kala madax bannaan ayaa waxa ay samaynayaan isla jaanqaad fajiciso ku noqday mid ka mid a ciidamada tababarada kumandos kale sida Golani oo kale waxaana muuqata in khadkooda aanan marnaba lagu xadgudbi karin sidii ka dhacday oo kale Juhrudiik oo cadowga inta dhinaciisa kale loo gudbay oo la dhexgalay ba iyo hoog lagu dhigay dagaalyahanada waxay awood u leeyihiin inay ciidamada ku soo hagaan goobaha ay ku laynayaan sida ka dhacday oo kale god iyay inta u galeen markay kasoo dabagaleen lagu qarxiyey waxaa sidoo kale cad in ciidanka Israa'iil aynan xirfadda ay ku dagaalamayaan Hamas ayna qiyaasi karin ra'yina ka haysan markastoo la isfarasaaran in ciidankooda jabayo maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo afmeeraynaa waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamij kaxiga inta ka horeysa nabaadiino